السلام عليكم رمضان ونكسن رمضان مبارك دمان صاحبة ذا كنالك علمي كعلم بارس وحن ما دونا وكسابسن قصة النبي يقوم كل جهة لاقي بيها مجا عبد حفيد بشير كسر وهذا مقالك nebi aadam calayhi salaam geeridiisii kadib waxaa ka soo wareegtay kun sanno ama tamaqarni dadkuna waxay haysteen diintii nebi aadam muddadaas waxaana dunida ku sugnaa rag iyo dumar eebakeligii caabuda waase geeriyoodeen geeridoodii kadib waxay dadkii tabeen culimmadii ka baxday si kastaba ha ahaatee waxaa qoomkii u yimid shayddaan oo ku yidhi waxaad samaysaan sawirro sanam ah si aad u xasuusataan ka dibna aad ilahay u caabuddaan qorshahan oo cihib xumo ku keenay eebbe naxariistii waxaa ka mid ah inuu u soo diray nin iyaga ka mid ah waana nebigii iyo rasuulka eebbe ee nuux calayhisalaam nebi nuux qoomkiisa wuxuu cibaadada ugu yeehayay sagaal boqol iyo konton sanno isagoo adeegsaday wadda kasta iyo farsamo kasta oo qof bini aadam ah loogu yeeho nebi nuux calayhisalaam waxa uu eebbe ku yidhi eebbow qoomkaygii waan u yeedhay har iyo habeenba yeeriddaydina umay siyaadin waxaan firdhad ahayn mar kasta oo aan u yeedho si aad ugu dambidhaafto waxay farahooda geliyaan dhegahooda maryahoodana way isku dadaan wayna ku madax adeegeen xumaanta wayna is weynaysiiyeen haddana si kor ah ayaan ugu sheegay dadka dhexdiisa waan u qayliyey sidoo kalena hoos ayaan ugu sheegay kun sanno ku dhowaad ayuu nebi nuux diinta ugu yeeriyay qowmkiisa ka dibna intay u yimaadeen ayay ku dhaheen nuuxo waad nala murantay oo weliba murankaagii batay ee natus cadaabka aad sheegayso laakiin nebi nuux muusan ka quusan weli qowmkiisa ee waxaa ugu jawaabay hadduu eebba doono wuu idiin keeni doonaa cadaabka eebbena macajisgelin kartaan nebi nuux xaaskiisii iyo wiilkiisii oo ahaa dadka ugu dhow qowmkiisa maysan rumayn nebiga marka laga reeba wiilasha kale ka dib nebi nuux markii uu ogaaday inaysan cid kale rumaynayn ayuu habaaray qowmkiisa iyaga oo mutaystay habaarka addoonkii eebbeee nuux waxa uu yidhi eebbow ha kaga tegin dhulka korkiisa ruux gaalada ka mid ah maxaa yeelay <muchayali> haddii aad ka tagto waxay luminayaan addoomahaaga mana dhalayaan waxaan gaal xun ahayn nebi nuux waxaa loo waxyooday inuu sameeyo doon dhulka saxaaraha dhexdiisa waa waxyii xagga rabbi kaga yimid laakiin miyay kula tahay gaaladii baa danaysay nebi nuux waxa uu gudagalay inuu soo jaro dhirta soona aruuriyo looxyada uu ka samaynayo doonta kadibna allaah ayaa baray qaabka uu samaynayo waxaa la faray inuu looxyada isdoo saaro kadibna uu ku dhejiyo masaamiirta nebi nuux waa dhammaystiray doontii oo waxaa loo waxyooday markaad aragtid calaamadii astaan u garanayo inay doonta fulaan isaga iyo cidda rumaysay sidoo kalena xoolaha ama xayawaannada uu ka qaado mid kasta lab iyo dhadig calaamaddii marka ay muuqatay ayaa nebi nuux amray ehelkiisay cidda rumaysay inay fulaan doonta sidoo kalena xayawaanadii oo dhan lab iyo dhadig laga saaro doonta n nnuu gaaladiina way qaylinayaan markai arkeen cadaabka ku soo wajahan nebi nuux waxa uu arkay wiilkiisai ka gaaloobay oo ku godoonsan meel kadibna waa uu yeedhay oo ku yidhi wiilkaygayu soo fuuli doonta hase ahaatee wiilkiisa oo madax adeeg iyo gaalnimo ku jirto waxa uu ku jawaabay waxaan fuulayaa buurta dusheeda biyuhuna ima soo gaarayaan balse wiilkii nebi nuux ee gaalka ahaa halkaas buu ku qarqoomay sidoo kalena gaaladii waa la halaagay waxayna ku halaagsameen biyo cer iyo dhul ah oo aan gaaladii cid kale ka badbaadin dhammaantoodna waxaa halaagay biyihii doontii waxay istaagtay buur ku taalla waddanka ciraaq oo la dhaho juudiyo allaahna wuxuu amray samadaa inay joojiso biyaha dhulkana liqo biyaha samadii iyo dhulkiiba waxay joojiyeen biyihii iyagoo addeecaya amarka ebbe nebi nuux iyo ciddii rumaysay waxay dunida sii joogeen muddo sannada ah oo ay caabudayeen allaahq nebi nuuxy dhammaan dadkii kalena way dabar go'een marka laga reebo wiilashiisa oo sii dhalay dhammaan dadka ku nool adduunka ugu dambayntii nebi nuux waxauu u dardaarmay mid ka mid a wiilashiisa isaga oo saaran furaashka geerida waxuuna ku yidhi wiilkaygiyo haddii toddobada dhul iyo toddobada cer la saaro kafed ama miisaan dhanka kalena la saaro kelmadda tawxiidka waxaa cuslaanaysa kelmadda tawxiidka isagoo wiilkiisa ku boorinaya inuu ku sii taagnaado islaamnimada ilaa uu ka dhimanayo adinwaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka haddii aad nagu cusub tahay sabaskareb saar janaalka si aad ula socotid muuqaalo kale oo xisa badan mahadsaneed